kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa jarnaalka dabagalka wararka. Waa 28-da bisha 5-aad 2019. Wararkan idin haynu kuwooda ugu doorkaroonna waxaa ka mid ah faahfaahinna ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay duleedka Muqdisho, gabar 22 sano jir ahayd oo lagu dilay magaalada Galkacyo, iyo warar dheeraada oo laga helayay sababta ka dambaysay dilkeeda duqa Muqdisho oo xilka ka qaaday gudoomiyihii degmada Kaxda iyadoo mid cusubna uu magacaabay. Mid ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho oo lagu xiray xarunta dambi baarista CID, safiirka Soomaaliya ee Kenya oo ka soo horjeestay go'aankii wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay ku diiday in shirar ay kaga qayb gasho Nairobi, qaladaadkii ka muuqday qareeradii Itoobiya oo sidii loo qaatay ka baaxad weyn, maxaa kale oo lagu arkay qareeradii Itoobiya ay soo saartay wasaaraddeeda arrimaha dibadda, xog warran ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan, iyo Ilhaan Cumar oo ra'iisul wasaaraha Hindiya weerar afka ku qaatay. intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon wararka jarnaalka dabagalka wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, ku soo biir jarnaalka adigoo subscribe saaraya gambaleelka taabo si aad u rukumato wararka, warbixinada, wareysiyada iyo sidoo kale xogaha qarsoon ee aan halkan ku baahanno 24 saac. Ku mahadsanid in aad nagu soo biirtay. Haatanna warkii oo fidsan. Qarax xoogan ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanka kilomitir 13 ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxan joogtiisa waxaa si weyn looga maqlay degmooyinka Daynile, Kaxda iyo qaybo ka mid a degmada Dharkeenla iyo gobolka Banaadir. Qaraxan oo ahaa miinada nooca soo boodada ayaa la dhigay wadada dhinaceeda, iyadoo lala eegtay laba gaari oo Cabdibilaam, kuwaas oo kusoo jeeda magaalada Muqdisho kana yimid dhinaca degmada Afgooye. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ayaa sheegay in qaraxa uu sababay dhaawaca 3 askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya, iyagoo meesha ka saaray inuu jiro wax dhimasho ah oo gaartay ciidamada oo xilliga la beegsanayay si tartiiba ku socday maadaama wadada mashquulkeeda uu badnaa. Qof ka mid a dadka ka agdhowaa deegaanka kilomitir 13 oo halka miinada ay ka kacday ayaa sheegay in askarta saarnayd gaariga lala beegsaday ee qaraxa ka badbaaday ay rasaas dhowr jiho u fureen, lamana soo sheegin wax khasaare oo ka dhashay. Dhaawacyada 3 askari ayaa loo soo qaaday isbitaalada magaalada Muqdisho si xaaladooda caafimaad loola tacaalo, iyadoo meesha laga soo jiiday mid ka mid a labadii gaari oo qaraxa burbur xoog leh uu gaarsiiyey. Saraakiisha booliska qaybtooda miina baarista ayaa howlgal miina baaris ah ka sameeyey qaybo ka mid a wadada xiriirisa siinka dheer ilaa iyo Muqdisho, halkaasoo inta badan qaraxyo lagula beegsado gawarada ay wataan ciidamada dowladda. Dhanka kalena warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dil xalay fiidkii waqooyiga magaalada Galkacyo loogu geystay gabar 22 sano jir ahayd xilli ay ka soo baxday masaajid ay ku soo dukatay salaada taraawiixda. Dilkan waxaa la sheegay inay geysteen koox burcada oon weli la aqoonsan, iyagoo mindi dhuunta uga muday gabadhan dhalinyarada ah oo lagu magacaabi jiray Nimco Cumar Shire Xuurey. Lamana garanayo sababta rasmiga ay ka dambaysay dilkeeda. Qaar ka mid a dadkii ku sugnaa xaafadda Garsoor oo ah halka uu dilka ka dhacay ayaa isbitaalka weyn ee magaalada Galkacyo ula cararay dhaawaca gabadha, balse saraakiisha caafimaadka ayaa u sheegay in ay meed tahay qofka isbitaalka geeyeen. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa durba bilaabay howlgallo baaritaan ah, iyadoo ku dhowaad 10 dhalinyaro ah loo soo xiray falkan, kuwaasoo su'aalo lagu weydiinayo xarumaha baarista ciidamada. Shacabka ku dhaqan magaalada Galkacyo ayaa waxa durba soo wajahday cabsi horle, waxaana maanta gobolka Mudug laga hadalhayaa beegsiga sida gaarka ah gabdhaha loogu hayo, maadaama 24-kii bishii Febraayo magaalada Galkacyo kufsi uu dil xigay loogu geystay gabar 12 jir ahayd, taasoo lagu magacaabi jiray Caayishe Ilyaas Aadan, iyadoo raggii dilkeeda ka dambeeyey oo 3 ahaa ay yihiin xukunsugayaal maadaama dil toogashaa lagu riday. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland Axmed Muuse Nuur ayaa sheegay in uu wax ka qaban doono amniga magaalada Galkacyo ay ka dhacaan dilal qorsheysan, qaraxyo iyo sidoo kale dagaal beeleedyo. Dhinaca kalena wariye Cali Aadan Muumin oo ka tirsan warbaahinta goobjoog ee magaalada Muqdisho ayaa lagu xiray xarunta dambi baarista CID kadib markii looga yaray. Cali Aadan Muumin ayaa shalay lasoo gaarsiiyey warqad looga dalbanayo inuu xarunta yimaado, waxaana markii uu saaka xarunta CID tagay lagu wargeliyey in uu dacweysan yahay oo uu xiran yahay.
warka ayaa sheegaya in laga qaaday taleefanadii gacanta uu watay, waxaana inta aan laga qaadin taleefanada uu la xiriiray warbaahinta uu ka tirsan yahay kuna wargeliyey in uu xiran yahay. Cali Aadan Muuminna ayaa sheegay in dacwaday ka gudbisay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, lamana oga dacwadaasi waxay tahay. Hayeeshee waxaa maalmihii u dambeeyey wasaaradda ay la kulmaysay dhaleeceyn kala duwan oo ku aadan imtixaankii fashilmay iyo qishkii imtixaanaadka oo suuqa galay. Wariye Cali Aadan Muumin ayaa ka mid ah wariyaasha sida weyn wax ugu qora baraha bulshada sida Facebook oo ku soo qoray dhacdooyinka ka dhaca magaalada Muqdisho. Ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay hay-adda dambi baarista dowladda oo fulisay xarigga wariyahan. Dhanka kale, duqa Muqdisho ayaa xilkii ka qaaday gudoomiyaha degmada Kaxda isagoo mid cusubna magacaabay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yiriisow ayaa gudoomiyaha degmada Kaxda u magacaabay Maxamed Yuusuf oo loo yaqaan Maxamed Yare. Magacaabista ninkan cusub ayaa ka dambeysay dib markii xilka laga qaaday gudoomiyihii hore ee degmadaasi Maxamed Ismaaciil. Duqa Muqdisho ayaa digreetada uu ku magacaabay gudoomiyaha cusub ogeysiiyey xogayaha gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha ku-xigeenada gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa Maxamed Yare faray in uu si degdeg ah xilka ula wareego isla markaana shaqada uu halkeeda ka sii wado. Ninkan cusub ee la soo magacaabay ayaa horey ka mid ahaan jiray gacanyarayaasha gudoomiyaha hadda xilka laga qaaday, balse markii dambe ayuu ka tagay oo uu dardargeliyey howlihiisa siyaasadeed. Shacabka ku dhaqan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa soo dhaweeyey isbeddelkan cusub, waxaanay tilmaameen in ay rajeynayaan horumaro kala duwan. Dhanka kale, safiirka Soomaaliya ee Kenya ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka Soomaaliya aysan matalin wasaaradda arrimaha dibadda. Weli waxaa sii xumaanaya xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, halka ay Kenya qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay kaga baxaysay heshiisyo ay horay u wada galeen Soomaaliya. Muddo yar kadib, dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay war saxaafadeed ay jawaab kaga bixisay tallaabooyin diblomaasiyadeed oo Kenya ka qaaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo doonaya inay shir kaga qayb galaan Kenya garoonka dib loogu soo celiyey. War saxaafadeed ee soo saartay wasaaradda caafimaadka ay kaga dalbanaysay hay-adaha caalamiga ee fadhigeedu yahay Nairobi in aysan wax shirar Soomaaliya quseeya aysan ku qaban Kenya, halka ay soo jeediyeen in dalka gudihiisa lagu qabto ama wadamada ku habboon socdaalka si fudud loogu tagi karo. Maalintii shalay waxaa magaalada Nairobi ka qabsoomay shir ay ka qayb galeen mas-uuliyiin isugu jira heer federaal iyo maamul goboleed. Shirkani waxa uu ahaa sanad guradii UN Habitat oo markii ugu horreysay lagu qabtay Afrika. Waxaa furay madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta. Soomaaliya waxaa lagu casuumay gudoomiyaal badan iyo wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska ayuu yiri safiirka Soomaaliya Maxamuud Axmed Tarsan. Muddo yar kadib markii la hor istaagay mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya in ay gudaha u galaan dalka Kenya si ay kaga qayb galaan kulamada shirarka lagu qabtay Kenya, ayaa shirkii ugu horreeyay waxaa ka qayb galay wafdi uu hoggaaminayay wasiirka howlaha guud iyo dib u dejinta dowladda Soomaaliya. Tarsan oo wax laga weydiiyey war saxaafadeedkii wasaaradda caafimaadka in ay dhinac mareen waxa uu ku jawaabay siyaasadda arrimaha dibadda dalka waxaa hoggaamisa wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaarad kale oo laga wareysanayo wax ku saabsan arrimaha dibadda ma jirto, waxa ay soo saarto wasaaradda arrimaha dibadda ayaa magaca dowladda ku hadlaya. Dowladda Kenyana waxay sheegtay inay ka jawaabi doonto war saxaafadeedkii ay soo saartay Soomaaliya, ayuu yiri safiir Tarsan. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa sii xumaanaya tan iyo markii maxkamadda cadaaladda caalamiga ee ICJ ay isla aadeen, taas oo ka dhashay muran dhanka xuduudda badda u dhexeeya labada wadan. Inkastoo Kenya ay shuruucdan uga muuqato cadaadis la saarayo, haddana dowladda federaalka Soomaaliya waxay shaacisay in ay sii wadi doonto soo dhaweynta dadka u dhashay Kenya ee Soomaaliya safarada ku tagaya. Markana xog waran ku saabsan qaladaadkii ka muuqday qariiradii Itoobiya oo sidii loo qaatay ka baaxad weyn. Qariirad dhawaan si qalad ah loogu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, kaas oo Soomaaliya meesha ka saaray, ayaa carar badan ka dhalisay baraha bulshada. Itoobiya iyadoon soo hadal qaadan dalalkii ka maqnaa ayay ka hadashay maabkaas, waxaana ay sheegtay inuu yahay sawir aan la aqbali karin. Sida ka muuqata sawirka, Soomaaliya ayaa lagu daray Itoobiya, taas oo ka caraysiisay dad badan oo isticmaala baraha bulshada. Arrintani ayaa lagu tilmaamay mid meel ka dhac ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana dadka ka falceliyey ay sheegeen in Itoobiya ay doonayso waxay ugu yeereen dhul ballaarsi. Dalka South Sudan waxaa wadan noqday sanadkii 2011 oo madax banaani buuxda uu ka qaatay Sudan inteeda kale, balse sida qariirada ka muuqata kuma xusna. Qaar ka mid ah shacabka South Sudan ee baraha bulshada isticmaala ayaa ka carooday arrintaasi si la mid ah dadka Soomaaliyeed oo ka xanaaqay in Itoobiya lagu daray. Waxaa jira muran dhanka xuduudda u dhexeeya dalalka South Sudan iyo Itoobiya, laakiin dadka dalkaasi iskuma xirayaan labadan dhacdo. Colaad sokeeya ayaa ka taagan South Sudan, taas oo malaayiin qof guryahooda ka barakicisay. Dhowr goor ayaa la isku dayay in Addis Ababa ay heshiis ku gaaraan dhinacyada ishaya, waanay fashilmeen. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waa mid ka mid ah dalalka Afrika ugu waaweyn,
waxay soo saartaa qeyraad kala duwan inkastoo ay jiraan colaad sukeeya oo dalkaasi ka taagan haddana waa waddan caan ah oo dhammaan qaybaha qaaradda laga garanayo waxaa diris la ah dalka loo garanayo Congo Brazzaville laakiin labada waddanba kuma qorna maabka waxaana ku qoran magac ka duwan kuwa loo garanayo dalalkan dariska ah kaasoo ah Jamhuuriyadda Congo Eswatini waa dal yar oo ku yaalla Koonfurta Afrika oo dhowaan iska beddelay magacii hore ee ahaa Swaziland waa mid ka mid ah dalalka ugu horumarsan qaaradda ee loo aado dalxiiska waxa uu leeyahay boqortooyo muddo soo dhisnayd laakiin qareerada kama uusan soo dhex muuqan dalka Equatorial Guinea waa waddan xuduud la leh Cameroon iyo Gabon waxaana uu saaran yahay gacanka Guinea balse sida maabka Ethiopia ka muuqato waddankan waxaa lagu kala daray Gabon iyo Cameroon taasoo shacabka qaar ay ku tilmaameen in uu yahay mid xadgudub ka ah oo si ula kac loo sameeyay ugu dambeenna Ilhan Umar ayaa weerar afka ku qaaday ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya Hindiya ayaa ah dalka labaad oo ay muslimiinta ugu badan ku nool yihiin caalamka balse tirada muslimiinta ee ku jira baarlamaanka ayaa aad u yar iyadoo islaam naceebku soo badanayay sanadihii dambe ayaa waxaa jirta cabsi hor leh kadib markii xukunka dalka ay dib u qabsadeen xisbiga Farati Janatay Party BJP oo Ahmed u janjeera dhanka diinta Hinduuga Ilhan Umar oo ah gabar Soomaaliya aan xilbanaad laga soo doorto gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa barteeda Twitterka waxay ku sheegtay in dawladda Mareykanka laga doonayo in wax ay ka qabato xadgudubyada dhinaca diinta ee ka jira dalkaasi sharciga ra'iisul wasaare Modi ee Hindiya waxa uu ku raacayaa faafinta rabshadaha ay wadaan Hindida iyo midka Islaam naceebka ka dhanka ah dawladda Mareykanka waxaa looga baahan yahay inay u istaagto sidii dalka Hindiya looga hirgelin lahaa xurriyad dhanka diinta ah si dadka laga tirada badan yahay loola dhaqmo si cadaalad ayay bartay Twitterka ku soo qortay Ilhan Umar xisbiga talada haya ayaa 7 musharax oo kaliya waxay ku lahaayeen bulshada muslimiinta waana markii ugu horeysay taariikhda dawladda Hindiya uusan jirin hal qof oo ka tirsan xisbiga talada haya oo baarlamaan u matala muslimiinta doorashadii 2014kii tirada xildhibaanada ayaa noqotay 464 balse 31 ka mid ah musharaxiinta tartamaysay ayaa ahaa muslimiin laakiin 7 kaliya ayaa guuleysatay guud ahaan war wixii dal iyo daafaca caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanaysiin channelka dabagalka wararka waa nageynta hadii aad ku cusubtahay channelkan ku soo bir adigoo subscribe saaraya kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24 saac wararka halkan aan ku baahino ku mahadsanid in aad nagu soo biirtay.